odayaashii habar gudir ee hadlayna idaacadda waad u jeeday oo maarkaysay waxay yiraahdeen biimaal waa macnaha ir Soomaaliyan isla nahay xuquuq isku xuquuqana horta macallimu biimaal markii kaga hadal laba waaye ugu bi afafa laha biimaalka kusoo beerley minnu beerley waaye midna waa xoolaley marka afafka ugu weyn afafku waa biimaal jariir hadii loo dhigo saas inta badan macruuf uu ku yahay kuwana waxa laha biimaal jariic aan lahado waa ugu afafka horta waxa laha siisu markaan ku sharxo ama aad taqaanid kale waad ogtahay waa albaabka afafka dirsaanka laha afafka Allah waa biimaalka ugu badan waa biimaalka afaf waa jariirta ugu badan marka shaki kullay hadii ay dhacdo ma arte ir Soomaali hadii la waxay naqan kartaa biimaalka jileeca ama biimaalka ugubku uu naqan kara marka aniga baaq waxaan u dir lahayd biimaalka ugub waxaan baaq ugu dir lahay walaalayaalo ee dhulkan waa wada leenahay Ilaahay aan nasiiyay dowladan ma arte koofur galbeed oo mudan Cabdi Cali Saraxbiin oo macnaha ma aragti u madaxweyne ka yahayna waa walaalkeeni waa waalidkeeni waa artiyaalkeeni waa wada dhalanay waan isdhalnay aniga hadda ka soo qaad biimaal aan ahay hooyadii raxweyn waa alxamdulillaah waan ku faraxsanahay qof walba oo maanta oo marka oo magaalada marka ku dhashay ama dhoweyd ku dhashay hooyadiisa raxweyn ah aabiisa duu biimaal yahay horta dad kala baxsan ma ahan isku siyana la dila isku siyana nahay laakiin waxaan dhihi lahayaa hadii damac ay jirto Hunguri ama Ismaaciil Cumar Geel waxba ma idin qabanayo dhulka waa wada leenahay waan dareensanahay ee dhalasho badanaa jirto xagga ka dhasha daartiin laakiin dhulkan wada leenahay magacan wadaagnaa dowladdan inaan qiyaano dhinac u baxna ma ahan oo maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka madaxweyne ka yahay mudane Cabdi Cali Saraxbiin lafta gareen waxaan dhihi lahayaa biimaalka ugub handila istoosiya warkan aawadin oo ugu macna mar walba habar gidir marna aad dheedin waa la dagaalamayna marna habar gidir ay dhaw walaalaan nahay seen ku naqan habar gidir anaga maxaa naga dhaxeeyo isku deegaan manihi isku dhul manihi isku luqad manihi wax naga dhaxeeyo ma lahan islaanimadana ayaga diiday kali had waxay naqaneysa inaan iska dhicino ama ayaga qaabka aniga aragnay inay sameeyaan war biimaalo san ma ahan waxa idinka aawadin wax shaqeynay ma ahan dowladan wallahi billahi waxaan dhihi lahayaa qofkii ka haro oo lagu arko inuu qalooc sameynayo bari asay kusoo biishubinaysa duu ilaahay idmo dowladan dowlad xaq u socota waaye dowladan way guuleysanaysaa ummada meelan way guuleysanayaan dowladda beedho way guuleysanaysaa ummada meelan way guuleysanayaan qofkii ka haro oo Ismaaciil Cumar Geel u arko inay xal u tahay oo inta wax ka qaban karo wallahi billahi tallahi hadhu ku soo jeesinayna anaga hadu ilaahay idmo tan way soconaysa waana shaqeynaysa assalamu alaykum warahmatullahi aad buu maasay walaalka isaga dad fara badan ayaa isoo wacay dhalinyarada markaysa miskacda furan ee Mailand ay ku jiraan ayaa meeshan ka soo wactamay dadkana soo wacay mid iyo labo ayaan isku day doonaa inaan macnahe soo qabano aan idin hor keenno istuuriyahan wuxuu ku caan yahay qof telefoon loo diidaayo inuu ka hadlo ma jiro qofna lagu damin maayo ilaa iyo waqtigiisii iyo hadduu ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka nabadgeli waayeen iyo waalid hay meeshan waalid lagu macaayo iyo diin ilaahay toona soo dhawow markayse macnaheedu maxaa ku dari lahayd ee markayse baraawe waa la isu qalab urursanaya waa maasantahay waan ku salaamayaa horta aadan salaan kadib ni horta aad ugu raaynaa si wax u jiraan ma faad waata maadaama oo 800 oo qofood ay kugu xarantahay waxaan rabaa hal farin inaan gudbiyo haye isdaba dhig nimankan horta adiga hadda aad raacan marka la dhaho haddaad dhul islaameed aad ku duushay shakhsiyadaad oo nin digil imirflo u dhasho oo raxweyn u dhashay maadaama aad tahay haddaad isku dayd inaad gelmad ku duusho automatic anaa ku qabanaya oo waxaa ku qabanaya ninka ku dhalaa ku qabanaya macnay mu abuurnid macnay abuurkaaga ma ahanba abuur laga ogolaanaya inaad dad u gaftid macnay mugdi noqonay aniga midda kaliya aan la yaabanahay adiga aadan ahaan mooryaan waa noqon kartaa mooryaan waa noqon karaa wida normal laakiin dadkii dhan inay isku mid noqdaan midda la yaabay horta taas waa odaya oo andigaalaystay oo afsideetan jir ah oo taagan waxay ku hadlayaan aan aragnay horta middaan la yaabannah middaas waa ma faantay kow midda kale oo anaga aan ku baaqeen ayaa waxay tahay intii dhug laga sii anaga dhuga isticmaalna moogta intii dhug laga sii macnay lama boqolo ku dhamatay sidii ku dhamatay inaan maqalno yaa danno ah
wax kale sugeen mala dagaalkan ugu jirna aniga ku jirnaba atiyad walaalka isaga aad iyo aad buu mahsan yahay waqtiga oo gaban gaba ah markayse waxa soo wacay dhor jeer awaystuni ayaa soo wacay awaystuni waxa uu kamid yahay markayse dhalinyarada miskaxdooda xurooday ee Milan isla markaana degmada Barawe nafsadeeda macay dadka kale ah hello awayso waqtiga qaban daraadiisi Barawe xub ayaa la isu guranaya maxaa ku dari lahayd adoo hadalka isdaba dhigay waqtiga soo koobay walaa aadnaani hadalku waxaan ku darayaa horta Soomaaliya mana wada qaadaysa dhagay awr gidir Barawe iska dhaaf Soomaaliyana wada qaadaynin baad meel alla meeshay gaana ugu dab tagayna Barawana waa lagu kala baxa meel alla meeshay tagaana waa lagu dab tagaa insha Allah waa maqashay odayaashii tunida way hadleen si oo cad oo bareer ah waa isdhaqaanaa intaana isgaranayne ilaa ilaa cabdiqaasin cali maadi intaasoo dhan waa isdadkan waa islaynayne marka meesha ugu dambeysaa la tegaynaa hadday oo meel ilaa iyo gobolkay degiina ugu tegaynaa insha allah ma marka ma laga soo haraay waa shalay shalay gudud waa tii uu dhahay dadkan ilaa ay xamar aan la gala waa laga diid laakiin maanta waxay lafta gareen riyadii shaar gudud ah saar qabeystiraay oo ah ilaa meeshay degiini loo galo waa dadka inay mar dambe ugu soo noqdaan mar rabo marnaba inay ugu soo noqdaan mar rabno way soo idinku diyaar ma u tihiin macnihii iyagoo ciidankan shabeelada hoose jooga habar gidir macnihii ay haysato sida hal heshiis la gala ayaa la leeyahay digli mirifle adinka saama ogoshiin taa oo galayna anaga waxa aqli qaadanayna waybe dadka ugu horeey ku dhibanaya meesha ku dhamaanaya anagu way anaga diyaar ah inaan ku dhamaan isku horeey way abdaxiis lafta garan wuxuu yiri abdaxiis lafta garan wuxuu yiri taa ka kama tanaasulayo haddii ciidankaas aan la soo qaadin Barawe hadda kadib aan dib u dhisanaynaa uu yiri oo yacni waa dagaalamaynaa beledka ha burburo marka aan qabsanno ayaan dib u dhisanaynaa hadalkaasi ma ku raacsan tahay Barawena adaa ka soo qaadan taariikha jirta Barawe Bartaqiiska wax ku qaadi waayey soo degi waayey waa la gubay waan ogahay mar xataa gumaysiga Soomaaliya dadka la dagaalamay Soomaaliya ka saaray waa taqaanaa tuniya u badnaa marka ma u malaynaayo Barawe dudumis iska dhaafay xataa inay wax yar gaarayso ayadoo waxba gaarin aluu kala baxa insha Allah aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Waystuni oo markayse macnihii kamid ah dhalinyarada miskaxdooda xurooday ee Milan isla markaana magaalada Barawe nafsadeeda uu ka soo jeedo boqortooyadii la yaqaanay oo macnihii dalkan difaaci jirtay Barawe sida taariikhdu ay qoreyso horey baa loo gubay macnihii wadamadii ku soo duulay awoodda jirtay markaasi dagaal markay galeen waxaan ognahay in Barawe mar la gubay oo dhammaanteed dambas ay noqotay saasana loogu tilmaamaa inay tahay magaalooyin qadiimi ah laakiin xilligaasi ma joogin habar gidir iskaba dhaafeen nin hawiya ma joogin digli iyo mirifla joogay maantana waxaa noo soo yeertay 2023-ka in habar gidir ay meel soo istaagto ay tiraahdo raxweyn maxaa ka galay Barawe maxaa ka galay shabeelada hoose markii la gubaayeyna taariikhdeeda nin hawiya xataa ma joogin hadow halow barmaalin waa ku salaama Barawe ciidamo ayaa lagu shubayaa labada dhinac waa la isu qalab qaadanayaa adiga ra'yigaaga maxaa ku darsanaysa anigu siday muuqataa yaankan dagaal bay u soo diyaar garoobeen hawiye iyo inta la shaqaysa horeyna wax badan baan u sheega waxaan ihi hawiye maanta iyo waxay u adeegayaan ogaadeen hadday ahaan jireen 1925-kii adoomadii Cali Yuusuf maanta waa adoomada ogaadeen baan ihi laakiin dadku igama yeelahayaan qalalaasii laga waday Albert iyo midka laga wado Barawe waa isku xiran yihiin waxaan u malaynayaa daraad bayaan markii aan lahaa dina aan af gooye iyo wala weyn bay idin ka soo weerari doonaa waa xaqiiqood run waa taas maanta xalay tahay ahayd marka la diray marka waan aqaanaa dhagarahooda waxa ay sameynahayo dhan waan aqaanaa nimankan marka
عقلي يا سياسة من نمره هذه اللي يرى حدودين ومعامل قل مذب حدوديس وابرتلي ومعامل كي نكدق معامل قانجاره ومعامل الله لسيمن لمسينه وحافه ميليا برغو ريسي ايهو اسم قيقه هيا لبا دي كوني يرسان يطمانكي يليخ يطمانكي ايهي ويرقو قادين المتارتين مرك سكستا انتا يالان بيوحاك قادي واي نور جير مركي حانوشيين واكوا البقرو ويليه واحوا البقرو ويليه واكيدني ايكودة تكوب ايهو انتو هو سوسي يصور ايهو قرآل ايهو اسمحين حدا مركا بحاكو اديقر ايهو قادين وحولي يا كأري ديارة ضحى كبرك جلو حية وشاء الله هو سيصابه صحية العطاء سيصادر حية وحي أحمد مدوبي يقوى ذي يرهلان حية نكا هذا وارك هو الذيين قد يقبل لي رخيص بزارة حية وحي كدير كرام علي وأضوم عادي كل الكشاب قراء يوم أو تغيب سجى، وح الله رأي وحي هوي كيه الملك، حدد وش شفتنا هو تشيدين، وبقدين لو ذي كنا يشون يطمن كي بونها كوي عديلي، ما كنا من كان كي حاوتشيا بس كبرن كره، ما ك عن تعالها إن الحوين ما أنت يتوه أركي هذا هو، لكن سو حيو بعد دير رواستا، كليه وحيو بعد أنت فعل، ما كان الحاوتشيا كليه. أمرين ما هي إن أيه عوين أودنا يعني قبل وجب بعدي كرا خبنا وجب بعدي كرا سياسة وجب بعدي كرا مركا والله أكيد وانا هذا يوم براوي هذا مركا هذا سوق وبتيد دقيقة ده وجودنا بيسا معني وان وان إيه حل ملاقي يا بينا يكون بحان ده كان وحن حبضة هينكم بحيان ميا رايقا ما يا وحوان وان لي هذا حسيت كبحاي يا ملا فيرنا وملاحن حسن شيخنا وان لي قانة مركي أول العوان لا الله يا أو كذا أصله حاصل أنا إذا كيد ما وين هاي مشان إذا مكسب برضو هذي قرر تعال أربعة يا كانت قيادة دقلي مريفلي راوي دقلي مريفلي هذا من دقلي مريف ما وحى قوي يا مين لامبا كانت قوي أم بسوم دقلي مريفلي أمي صام مكان ليرادو مكان ليرادو إكينيا ينمان كان كلاوس كدودي قا يجينا ليرادو وان بايسكا لابد ما وحوي وعذين وح أيو عذيجا هي وح كلاو أيو عذيجا هي المري هو أمي صام معان وعذو جينا وهو إسماعيل ورجل أوكل مكا مانكاس ت ra diskada de hadii amison ayaan bay waxa doonaday in ay farmaajo awood kuma qooniso oo ay dhahayn ciidamada ee dawladda Soomaaliya naga qood amison wax la socota marka wakii awlaha maalin kali aan ku qabanayna awlaha ami daara min jeeso hubka la haystay iyo tiinka la haystay markay arkeen iyo ciidamada ayay cabsadeen mooyaan waxay rabeen in ay dagaalkii ka qayb qaataan ka socday Muqdisho way ugu dambeyntii markuu xalaadahay hal kala male waan waan nimankan maba u sameysna marka digli miriflow nimankan iska saara deegaanadiini si kala male yaqay qaymeeya dagaalka iyo qaab uu dhacayo ama soomta oo kaas qodr raadin iyo wixii qaymeeya nimankan waan la iska dhiciyay iyo kuwa kale isku yimid siyaasadna la imaaday caadi oo maratay kulli dagaalka uu dheerada ayaa ku tusamaya aad iyo aad buu maasay walaalka isaga walaal kale ayaa qad ku jiraa maxaa ku dari lahayd gabagabadi hello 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 assalamu alaykum wa alaykum assalam maxaa ku dari lahayd baraawe hubba la isu guranaya maxaa ku dari lahayd baraawe eelish baa ku bilaawlayn eelish haye hadalkaaga is daba dhigo markare dadkan gobolada sideedkan demwe al habar liin dhaafnay liin baanya diilay raad degmo kasta habadiya ku bilaawda dadkan hubku waa ninjee moorto hubku jeena waa in si sheegna ka fadaayaan horta hubku jeena aru yeena iyo qoror liin qaan ah qoror doona adinka marka dagaal aad diyaar u tiin xal kale male bismillaahir rahmaanir rahiim ana dusukiin hadalay madini rooga diilay raad marka waxa leedii waan waan marabno
أنا نقول كنا نلاقي. وامرنا وحال جند جند اللي شغاي بس هل لو أنا انديدا كنا وصلنا ولا؟ شعب كيني حلو بنا دين سكوانة تين الله ياش. واي هذي اللي ندرك كورن معني عيد مدن ولا ديك صار لكن عيد ما كلو هوية اللي دين كينا يا يسركيشو ده ما قلنا. ماي ولازم مجرم ولازم مجرم. كرني مدن مديدا يسنا هذي اللي دينه. karanka yes maayo karanka soo to a week kaliye ku koobay Soomaalida kale ay ku reebi aad iyo aad u maasayn walaalkay isaga markaysan u mahadnaqayna waxa